بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله هيك حال دينا كورما مانت نيو فيديو بودي سكرام سميسانينا على ما علاب تجيرك اللو قدق لها هدي أروستهاي هدا أمورتهاي هدا ربتت انت بها أهانين علاب تأسكو قدق لهاد أو جيرك أبو سقدك قادي لهاد أو دلقا قدق لهاد أمان تقوة دا علاب تأين دقار ويالا أو كفا إيدي سقبو والا قبا حي جيرك قلوفتك قاد ساس ملك أقب استوبيها كاقا عرران فهنتي يا علاب تأما ركتي hadii aad isku dhaqdo oo arki doonta inuu korkaaga clean noqdo oo wasaqda waxaad dhihi doontaa waligeey ma qabaysan miyaa maxaa waxaan ma aan qabaysan jirin miyaa ka dhacayso insha Allah wa hadii aad step-ka aan sameeyna aad umartid oo aan sameysatid insha Allah wa idin bilaabaya waxyaabaha ka sameynaya halka waxaan ku haystaa timir timir aan ku haystaa wax yar isan ku soo shiida timirtu waa ugu yar laakiin dhimana intaas waa ugu filan tahay dhowr xabo timir ha soo shiiday iyo laba xabo dhab saliid oo kala nooca waa olive oil iyo saliid qumbe coconut inta waxaan ku haystaa malab halkan waxaan ku haystaa qasil halkan waxaan ku haystaa haruur halkan waxaan ku haystaa shumburo ama gram flour halkan waxaan ku haystaa liin dhanaan saabuun liin dhanaan laga sameeyay liin dhanaan ta waxay tartaa taqaanin waxay gashay iyo waxay ku dhaqo qofal baa yaqaana liinta meel wasaq markii lagu miiray oo kala jareysa waa aragteen haddii soo waxaan meesha maanta ku haystaa saabuun liin dhanaan laga sameeyay saabuuntaasna waxyaabaha ka sameysanay inay ku jirtaa alaabteena stepka umrayna waa inuu tusinayaa insha Allah alaabtan waa alaama caadi ahayn dayma gaar u leh hadaan rabtid korkaaga inuu clean ku noqdo oo saas aw birbir qad insha Allah waxa gabdhaha aan aqoonin shumburo shumburo ama dhagta ka maqla oo aan ogeyn wadamadooda inay taala baakadkan ku jirtaa shumburo magaceedana waxaa ku qoran gram flour ku qoran aniga horo maana aqoon jirin shumburo inay yurub taalana maana ogeyn laga yaabo inaa sideedo kala tahay mar dambe ayaan ogaaday laakiin hadda waa soo qabtay laga yaabo adigana inaad sidaas oo kale u raadinayso shumburo marka shumburo waa tana hilib xalaalka ayaa ka heli kartaa kasoo gado saabuunta hadda micnaheeda kaaga dhaco waa saabuunta liin dhanaanta laga sameeyay ayadoo maris hadaartu waa ku xaysan kartaa qasamaa inaad saabuunta haysatid laakiin isku day inaad tan oo kale heshid ayadana meel kale kama soo dadin hilib xalaalka ayaan kasoo gaday ama dukaamada carabta ayaan kasoo gaday saabuuntan inta sirta xoogaa yar waa qaali laakiin qaaligeeda macna ma dhibeeso saabuunta liishada way ka qaalisan tahay dhowrkeeda cad iyo tan qaalisan qaali waxaa kaaga muhiimsan quruxdaada alaabtahan wasaqda dhan ay kaasoo saareysa saabuun waa midda kaliya lagu qabeysto ayadoo adduunkan lagu dadaran waxaa ka filaysa oo hadan la yeelana ka sii sameysan insha Allah inaa ka faa'iideedan rajaynaya oo inda gaar u yeelatid saabuuntan hadda waxaan ku xoqanayaa geedkan karootada iyo loogu talagalay ayaan ku xoqayaa laakin adiga geedkan haddaad haysan muhiim ma aha geedkan midii qaadan kartaa waa soo yareyn kartaa marka aan hadda geedkan aan ku soo xoqayo fiidiyooga nagu dheeraanayo asagoo xoqanana balan markaan soo diyaariyo ayaa alaabteena isku dadarsanayna insha Allah alaabteena isku dadarsanayna saabuunti waa soo xaqo waa tana jabka sirkan ka soo reebay waayana haruud iyo waxaan isticmaalaa wax badan ma aha intaas ay ugu filan jabka iska soo reebay adiga saabuuntaada qiyaasa markaas inta isticmaalaysid digsiga aan soo qaatay waxaan ku shubayaa saliid iyo ku bilaabayaa saliid kumbaa ku bilaabayaa ama coconut qaadadaas aad ku buuxiso u jeedin waa laba qaado camal oo dhigantaa adiga qaada aad u buuxdo waaye maadaama saliidda ay fadhiso ay adag tahay saliid oil leevadana wax yar aan ugu jirta caadada u jeedin xoogaa ayaan ku shubayaa in yar aan ka reebayaa intaas aan ka reebay intii kale waa ku shubay timirtii aan soo shiidana waa tan wax yar timir ahayd adiga lix cad camal ahayd oo timir ah ayadana waa ku gudinayaa timirtii saabuunti qasilkii aan ku shubayaa shumburadii haruudii malabkii aan ku shubaa marka okay intaas malabka ugu yaa intaas ka badan ma rabo marka alaabtan waa isku qasayaa si fiican inta isku dhex gelinaya marka isdhex gelsho intaas marka isdhex gelsho saliidda iyo saabuunta iyo qasilka iyo wax dhan marka si fiican isku dhex gelsho si fiican marka isku dhex geliya dabka saara dabkan saarayna waa dab low ah oo gaaban
dabka slowga ha saaraya saabuunta iyo waxaan way isku xigalayaan tartiibtooda ku dhaas saliidda wax dhan markay isku karsanto saliidda ka dareemaysa inay banaanka u soo baxday saliidda dhana banaanka imaanayso dabkan saaranayna dabkan soo saaranay oo u jeedin wali ma aysan kululaanin man ay isku xigalin hadaan dabka u soo shido dabkan wuu u gaaban yahay waxaa saliidan way dhalaalaysaa alaabtaas ayada kaliya taqayso dabka weliga ha u dheereynin dabka waa inuu laas u joogaa meesha ugu dambeeya tartiibteeda ayada saliidaas iyo haruud iyo wax dhan ayada isdhex galayso marka isdhex gasha cabaarka bacdiba qaadadaas ugu walaaqee qaadada isku ku walaaqee ku walaaqee kadib markay geedaan bislaato waxaa ku dareemaysaa ama sidii loo baahnaa inay noqoto waxaa ku dareemaysaa saliidda banaanka u soo baxayso waana arki doontaan insha allah siday noqoto alaabteena waa ujeedin kalarkeeda dhan way isbedelay ayadana waxay noqotay kafee in lagu daro mana aysan gubanin waa ujeedin digsiga salkiisa waa ujeedin ayadaa sida noqotay marka saabuuntii wixii dhan markay isku tageen iyo timirtii iyo wixii dhan kalarkaasay noqotay waxaan ku dhahay in kafee lagu daro camal alaabtan inaba caadi maaha qaadada hadda saaxiib la noqosaysa kaaga guban saasaa baarka bacdiba walaaq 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 hadda alaabteen xoogaa ka bacdi way soo bislaan ogtahay insha allah alaabteeni hadda geesee indhaindha kasoo yeelatay dhexda bisaa dhimanayna indha ka keento ee saliidda kasoo tufto mar dhow waa noo diyaar wax yar kadib waa laga dejinaya insha allah haddii aad doonaysid alaabta inaad isticmaashid oo rabtid inaad ku qabaysatid jirkaaga marka horeeto qooyi ka bacdina alaabtan marso ku jajabi saabuun ayay leedahay markaas ayadaaba biyo hadda iska raacsa intaasaa kugu filan haddii kaletana aad rabtid inaa shaambo yaro carfaysa aa gadaal ka raacsatid hadda adi iyo dooqaaga haddii aad rabtid inaad gacmaha oo isticmaashid oo rabtid gacmaha inaad scrab uga dhigatidna ayadana sidoo kale waa inaad marka hore gacmaha qoysaa kabacdina alaabtan aa ku masaaj garaysaa kabacdina ka raacisaa din saliidi waa soo tuftay hadaayta dhinacyadunbay saliid ka keenaysa haddana waa ujeedin dhexdii meelunba saliiday ka keentay sidaan rabna waa sidaas haddii aad aragtid alaabta inay sidaa noqotay dabka ka dami hadda waa bisishahay waa diyaar sidaan rabna noqotay waa ujeedin salkana kuma dhegin inaba caadi maaha alaabtan waxaan ku dhahay baaquli aan kusoo shubanaynaa hadda waa kaasa alaabti waatana baaquli aan kusoo shubana waa ujeedin saliidda dhan banaankay ka imaatay geedba geedu ka saliid badan tahay wasaqda way kasoo saari ogtahay saabuuntii iyo wixii dhan saasay noqdeen waa ujeedin kafee in lagu daro kaleeto maasha allah timirtii wixii oo dhan saliidii dhanna banaankay ka imaatay saliideeda macal wixiida dhan baaquli isku dabay kulushahay weel isku daboolo laguma shubi karo waxaan rabaa inay cabaar meesha ii taalo kabacdina weel isku daboolan ku shubanayaa qaarna weel kale ku shubanayaa laba qeybaan ka dhiganayaa qeybna musqushan geysanayaa oo markaan qabaysanayaa rabaa inaan jirka ku dhaqdo qeybna meesha alaabta lagu dhaqdo agteedaan dhiganayaa ama armaajada raashinka dhinac ka dhiganayaa waxaan sameynayaa markaa alaabta habeenkii kaleeto iska dhaqoo kaleeto gacantaa kusoo darsanayaa gacmaha dhanaa ku masaaj garaynayaa saabuun ayadaa leh saabuun uma baahna inaad iskaga raacisid marka ismarisid ayadaa xumbeynaysa bug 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 biyo unbaa ka raacinaysaa waxaa diidaya inaad channelkeena subscribe iyo like saartid comment qurux badanna kasoo bixisid waayo gabar walaasha oo soomaaliyeed ayaa channelkan waqti gelisay hadday beauty ahaan lahayd hadday guri qurxis ahaan lahayd hadday casho ahaan lahayd wax kasto ee nafteeda la jeceshaaye idinla jeceshaa dee qariish inay idinsoo gudbiso marka adigana ha hilmaamin inaad dhiirigelisid dhiirigelintaadana wax kale maaha inaad qarash bixisid inaa wax kale samaysid maaha keliya waa inaad subscribe saartid comment qurux badan iyo likena kasoo bixisid hadda waa kaasa waa dhiirigelintaada ugu dambeeya ee dee qarashkaa filayso waxaan idin leeyahay aad iyo aada umahadsantihiin inta hore ila joogtay intaan ila jooginbo iyo inta igu cusub waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa inkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay ila socotiin qaari caafimaad badan waa inkaga tagaya alaabtan ha laysku qabto jirka ha lagu dhaqdo samara imaaday qabuub waa dhammaaday alaabtan ha layskaga shaqeeyo si saliid soo tufto ujeediin saasoo kaleta wasaqdana banaanka a keenaysaa micno weynaa ku duugan alaabtan alaab aan yaryareysa gasha maaha ha laga faa'iidaysto waxaana idin dhaafay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh next video hadduu ilaahay idmo bye bye